kulan ay kasoo qayb galeen wasiirro ka tirsan wasaaradda dowlad goboleedka koonfurta galbeed Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Bagdhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulankani ayaa wasiirada ka qayb galay waxaa ka mid ahaa wasiirka diinta iyo waqafta, warfaafinta, caafimaadka, dhaqaatiir iyo qaar ka mid ah culimada magaalada Baydhabo. Waxaana kulanka inta uu socday loogu hadlayay sidii loo xoojin lahaa wacyigelinta iyo la tacaalida COVID-19. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb gashay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Oolanka cilaaj ahaan la talagalay maya ralahayna intay goori goor tahay walaay maadaama bilowni ayin roork halbadiyo aynagana yacni isbitaalka la jeeshay aynagana daawooyinkii ii walaagi la kala tacaala lahay. Masalan haddii may liin sheegay lan oday haya xamar roogi inii baahli oksijiinka 800 dollar lahan ka gaday. Anti la programmayo saacadii sagali. Marka hoolun hool emergency ay waay. Marka duruqul wiqaayiga waxyaabaha wadooyinka la soo difaaco ama jirdan yani lama nooc waay. Nooc may buuha in Ilaahay la magan galo oo may la raay Ilaahay la toogo rabatoog iyo toobad iyo istighfaarta la badi. Saad Sharifka buu ku hadlay. In mowduucaas ahmiid badan la saar. Mowduuc lamaadna may buuha duruq laazim ka waa diinta farti in la mar. May ku mid ahaa in karantiilka cudurka samaynaya karantiilka waa shay sharci ah. Xilliga Nabiga Muhammad sallallahu alayhi wasallam san iyo meel ay hadith baan rasuulka laga tan nabaga roogi wal wabaadi uu dhima dheeg saxmareen laakin fi khilaafat Umar Khadab sanadkii 800 iyo may daacun xalisa ku dilacay bilaadu Sham xilligaas al khaliifa Umar Khadab oo soo galfada an galay leeri nihaay ahadith yaa la helay may kumid ahaytay bilad hadii daacun ka dheegda an galay kiisan roogdan oo ka dhiyoon uu ku batay hadith sahih ah waay rasuulka sallallahu alayhi wasallam ka sugnaaday duacooni astajib lakum itoogu siin ajiibay markaan cuduradan ilaahay qaado ko horta koomay cudsadaana rabatoog wada galnaan jamaaca lan gala masajid lak akhriye mowduucida lak akhriye meel arhay xaafado lak akhriye shakhs shakhs lan akhriye horta ko rabatoog galnaan markaan wali karaan wasaaradda marwal buu hadii ilaahay wasaaradda oqafta mahdiinta siin galab suranta insha Allah askar maysadaan hadii ilaahay ra culimada diinka runtii aniyo dadaalsho iyo siin lama jibaaran muhaadarooyinka runtii oo cudurkan ka saabsan iyo si laba jibaaran dadku way gelin badan suubiyaan masajidey runtii may la raayo sadani la dadaal meelo aan ka daran runtii way buu beedka oo Ilaahay oo la kulmo runtii oo runtii uu ogno qaabka uu kulmaan aan qaabka uu salaado runtii uu inta kudaan iyo runtii qaab ee diida niska dhowi runtii hadii dhaqaatiirti oo hal cilmiga hayt runtii oo cudurku iyo erahayta hal nis dhawaado ka aanba iskooyo halku fejignaado erahayta way ba waajib diiniya oo na saaran aha inii oo na talaada iyo dhiibahayaan uu qaadan kan wasaarad warfaafin ahaan iyo wacyigelin runtii door ADD ambalaaran yani ku eedan cudurkan runtii kaasoo inii oo umada la dahowna liin gudbi runtii wasaarad warfaafinta way ba ku cusaasi culimada diinka iyo walgorodka iyo masuuliyiinta runtii inii iyo diyaar una inay inii oo hadhawayn runtii laakiin way ba diinta yamay la raayo isadan xakamayaas diinta way bana faraasay hadii aad cudur qofta in aad qof kale walaalkaa aad ku fogaato aad cudurka may la raayisaad aan deersin siisan aragahay tan adduunyada mareekanka aragahay tan xaaladii Soomaaliya marahayd wadamo geega Aasiya ku tirsan oo Taiwan Singapore aan Korea Koofreed hormar weyn ku deereen cudurka runtii way buu Taiwan amal tusaalmadii haseen ku qaada yoomiyan 10,000 oo qof ya baaritaan la soo biyay cudurka qiyaas 10,000 oo qof ya baaritaan la soo biyay is ilaalinay baaritaanka suubinay walaan wal ilaahay sheeniyu ay linku ofsanay sida cudurkan maalintii la sheegay taariikhda February 1 ilaa maanta 24 bisha waxay wasaaradda caafimaadka ay baartay dad tiradooda ay dhantahay 129 qofood ah cudurka laga baaray oo magaalada Baydhabo waxa laga helay 22 qofood isla baydhow cudurka waxaan rabnaa marka wasaaradda caafimaad ahaan iyadoo waqtigeeda tahay wasaaradda caafimaadka aan rabnaa aan ku cusaneyna culimada in masaajidaha magaalada Baydhabo iyo masaajidaha Koonfur Galbeed in quraan akhriskii la bilaabo haddana waxa wasaaradda ahaan aan rabnaa waxa waaye
waxaa laga yaabaa qof bukaane in masaajidku imaado asoo qunfaca kusoo dugto duurka hadduu kusoo dugto intaasoo qofood oo qaastiina casarka intaasoo qofood maqribka intaasoo qofood cishii intaasoo qofood marka waxaan codsanaynaa waxa waaye in culummada masaajidka joogto inay u sheegto qofka xanuunsan inuu gurigiisa iska joogo gurigiisa waxaa ka hore horta weli inuu isbitaalka degmada baydhowo oo tago cudurka isku soo baaro isbitaalka weyni maalin loo shaqaynaa in isbitaalkii uu tago cudurka isku soo baaro haddii cudurkii laga helo talaal siina haddii laga helin inuu iskarantiilo intuu qandhadaas iyo hirgabkaas ahay waxaa haddana masaajidaha meelaha laga qaado waxaa salaada oo safka lagu dukunayo kow iyo weysqaadka qof xanuunsana imaanayo meeshu ku weysqaadanayo qof kale imaanayo ku weysqaadanayo qof kale imaanayo ku weysqaadanayo weli waxaa codsanaa in wasaaraddan garab idinku siinayso qofka inta oo weysqaadka u fadhiisan gacmaha inuu iska dhaqo masaajid markuu soo galo gacmaha inuu iska dhaqo kadibna inuu fadhiisto weysqaadka qalabkaasin annaga wasaaradda ahaan ka shaqaynayno waxyaalaha kale codsanayna waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka ahaan cudurka dhibaato weyn uu ku hayo koonfur galbeed jimcaha khudbada dhan masaajidaha koonfur galbeed culummada meel kasta ay joogaan ka codsanayna waxa waaye in jimcaha khudbada loogu hadlo coronavirus si bulshada dhan loo gaarsiiyo waxa waaye masaajidka duhur iyo casar iyo maalmaha kaleed waxaa maalinta jimcaha zaa-id u buuxa intaasoo bulshada isku imaaneyso marka culummada dhan waxaan kucodsanay beri maadaama khamiis ay tahay in la isgaarsiiyo culummada maqan zakariya cusmaan cabdi raadiyaha telefishinka sidii jawhar